sidaan wada ognahay wadankeena muddo 70 sano wuxuu soo maray marxalada aad iyo aad u kala duwan runaahantii qabiilka markii aan ka hadalnaa wuxuu noo geystay dhibaato aanan ilaabi doonin haddii aan soo maray wuuna kala fardhiyay wuuna kala faquuqay wuuna kala qaybiyay naceeb fara badanna wuu naga dhex beeray waxaan ku weynay mustaqbal dhalinyaro fara badan horumarkii dunida ay gaartay iyo weliba waxbarashadii ay ahayd waxaan aragnaa marmarka qaar annaga oo awood u leh inaan isku jeclaano soomaalinimada dhaqankeenna iyo diinteenna soomaali ayaan haddana waxaan samaynaa midkeen midka kale wuxuu ku faquuqayaa xaggeed ka soo jeedaa yaad u dhalatay iyo yaad tahay ugu dambeyn waxaa dhacday in xitaa qabiil dartiisaan isku guursanno qabiil dartiisana markaa gabdhahaynaan ku bixi tusaale walba iyo fariin walba ee uu ka turjumayo filimka waa mid dhaba haddii adiga daawanaya aadan horey u arkin way dhici kartaa in uu jiro shaqsi soomaali ah isla taariikhda noqda ma jirto fariintan cid si toosa ugu aadan tahay qowmiyad lagu dhibaateynayo meel looga dhacayo ama u markaa dad si gaara loogu ammaanayo laakiin runtaa waxay tahay dad walba ama qowmiyad walba ama ummad walba amaba qabiil walba way ka wada dhashaan dad xun iyo dad wanaagsan balse waxay su'aashi ka taagan tahay haddii aan ku sii madax adeegno arrintan qabiilka ma horumar ayaan gaari doonnaa mise waxaan shoowistaha wejigiisa la fiiri iga tag dheh waa isla joognaa faataalaa xunkaa fiiri inaa wax ku weydiiyaar waa kii gobolku ku imaanaa saaxiibkaa la dhahaye maxaa ka jiro saaxiibee kaas dabeecaddiisa way uu imaadaa wuuna baxa marka isku wareerna iska daayaaqee labalaba saaxiibee saamuu tala ka dhigtay ninkaasieta maxaa ku dhacay asi inuu imaado iska baxmuro inuu ku guursado marow miyaa saaxiibee kaas xaaladiis waa uloogya safar uu ku maqan yahay kan gobolkuu fadhiyo kuma guursanayo miya maxaa ka qaldanna ii sheeg bal asiga saaxiibee kaaseeta walaahay mar walba asgaana isguursano aan dhahbo dhib iyo rafaad waa cabsiyaa ku jirta ma fahantay familkeenuu ka cabsanayaa ninkaaseeto ninkaas waa laga yaaban yahay ilaahay amuuriyi naasaal wax kaloo dhaha ma aqaane
adigu gurigaaga tagin halkan inaad imaahaysid aad ayaan ugu kalsoonahay sidid kuuga tii miyey kartaa taas ma dhibaato leh sida caadada ah qalbigeyga ayaan wada sheekaysanay kadibna wuxuu ii sheegay halkan aad ugu imaanaysid wiilow adigoo saaxiibadaada soo marin si toos ah aniga agteeda inaad u imaanaysid saas ayuu ii sheegay adduunka qofka binaadanka haduu sanahay mid qalbigiisa aan ku kalsoonayn runtii ma guuleysan karaa jacaylkan isaga qalbiga kana maado qalbigana u bilaawdo ma lay dhihi karaa qof samir badan ayaa tahay maya balse waxaa tahay adiga boqoradii samirka iyo jacaylka waxaas dhan iga dhaaf waxbarashada xagee kuu maraysaa iga wax walba way dhammaadeen laakiin ha iloobin inta waxbarashada jiray adiga hal mar xitaa kuma aanan iloobin maktabad ma qalbiga kugu hayo haya jirka iyo dibnaaygo dalka kama restaane dalka kama restaane qalbiyada ku haya jirka iyo dibnaaygo dalka kama restaane ishqiga u dawa qalbiga ku haya jirka iyo dibnaaygo dalka kama restaane ishqiga u dawa melder karka baby melder alla melder karka baby melder karka baby melder alla melder karka baby melder where where ki ishqiga wadnahaygu taabte miisan jaalka adanka gajireye alla melde karka baby melde o melde karka baby melde alla melde karka baby melde o melde karka baby melde litmana wane ga farxisa adana si fudud ayaad iga tagtaa laakiin marka iga tagto aniga xanuunka aan dareemayo waa xanuun aad u fara badan marka ku dhaho maca salaamaan jirka ii qalbiga ka dareema xanuun aan damaane aan damaane marka ku dhaho maca salaamaan jirka ii qalbiga ka dareema xanuun aan damaane aan damaane melder karka baby melder alla melder karka baby melder
kaka baby mel mel alla mel der kaka baby mel qalbi ga ga wanaxani daqan kaga samir kale kun dha shay daranka kama tam besadu markale qalbi ga ga wanaxani daqan kaga samir kale kun dha shay daranka kama tam besadu markale melde kar ka baby melde alla melde kar ka baby melde biyada ku haya jirka iyo dibnaaygo dalka kama restaane dalka kama restaane qalbiyada ku haya jirka iyo dibnaaygo dalka kama restaane ishqiga aw dawa qalbiga ku haya jirka iyo dibnaaygo dalka kama restaane ishqiga aw dawa mel der kar ka baby mel der alla mel der kar ka baby mel der mel der kar ka baby mel der alla mel der kar ka baby mel der mel der kar ka baby mel der alla mel der kar ka baby mel der wadan keenna waxa ku dhashay waa shubaya arur aad iyo aad farabada arur taas oo taanta waxay u baahan mustaqbal iyo nolol laakiin ana lama ka fikirin khabiil isqab qabsi dagaal ism dhisko tanta gaarka ah iyo waxyaabo aad iyo aad farabada aniga iyo saaxiib saaxiib waxaan suuqan ku dhisay muddo dheer ka hor liba anaga oo yar run ahaantiina waxaan ahay kuwa aad iyo aad suuq qabsi لكن أني ما أعلم أبين ضدك أن كذا شيء ليش بيري أرك أن دي أن واحد إن أنكو أكي طول نخم أصب أصب طبيعة أصب أصب يولي يولي وحيابا أن دمتك لا عرض لارو واكي هون أهان تبكي أدارك أدوين ذا غير ذو سيدة يولي فرحة دا إيه يستا يولي بمكي مدى إيه يستا وحاك وحصو دعي سب أديك موادا مدلا وطن أنا مقل من قلب إن لغو دشو لكن هون تاوحتا wadan keenay iyo leeyahay wadan dadal ka wanaagsan laakiin dadkeen ayaa kuwa aan garankeen nimcad u leeyahay ijuj ya ijuj halkan ah saacama laakin balanka ma usanayn halka ina joogi doonto qof ayaan halkan ku sugayaa waya guriga bayaan tagaa waa ku soo laabana ana bulmana isubo ya saaxib Hello. Maxaa ku dhacay walaalay? Meeqa saac ayaan ku sugayaa? Waan ku ajisay meeshi. Okay. Laakiin waddu soo daahday. Meeqa saac ayaan qoraxda fadhiyaa? Meeqa saac? Waan daahay. Okay, soo dhaqso. Okay, waa. Okay. Hey,
ما نولعتت ها نو وقلا حنيو نكا مكو تو كدانيو عيل تربوي ما عنا نخنيو اي ما حخلدن كجاي فرح وريا بيجاس باتاي سيرسكو مسكين هذا قدامي هاشتري قدامي هاشكي قال وحان كويدينيا ما انيغو ولا شيء ايا اديق لا غاري ريبيا اي شيكوريا قال انت كنت اودس او انيغو ولا شيء اديق اد كورا رادينيسيت ولي با اديق اوغينا تاه وريا بونتي 5 ميت اديق دوني ساينا ولا شيء انيغا اد غورساتو كو ايا كاسينا يا استوديو وان اوغاي واه دي مالانا ايمانا حتى معنا ها ما يا باين سو بوغدلي ابتك واكو شناوي اي اتمع نسيتها في عنتها ابو موت شباب صدرتي ها موت عصبتها ان ها وانو ها امي وشو وانو مرة بعني يا مانا ابت مرك لانا كسو برجل دبكي قدا فما تلفر بدل يا مخي دهنا نادي انو بيرا يا ديباي ابت اي كان فراها ابتي ابت كان فراها امي وشو برجل وبريا هاي ديبي كان فراها يا اخي ابتي اي كان فراها يا اخي باحسن عنو قيراي ولا شيء اشاء احوضا مامي ولا لو اني محن قلا وان قلي بادي ما استان اني نيوني كوار كم يو بادي ها اي كادي اديغو بونتي 5 حنا ايا وحا دونيسا ولاشيو لاندرا ان اد نولو لا وداغتو وريا كو ايان كاسينيا والله ما قوينا نيو ان انكو ديلنا ميدكا عن شور وان كا قادانيا ما مش يا وريا حولين ايا نغا قادي لادين ايا ولو غبدهين ايا سيها ويسنيسان بلني احد وحا ايغو هي جيتكي انان كو ديغو اسكو بدناو ميو ما غادا ما دا حمو كو سو خادنا يا بخار وانو تالا ولي وا دي ماني ها انا اتلع بحاولي ها بحامردو مامي صاحب ما عفمت قطع ايشك بالقضيه وا عفمت خلاص تات كان محي عين ايشك ميا انت كوكو مشي كده انا مالك كوكو مشي جاي نمري يا هل سؤال دقيقة جوابي لا ده؟ ده كاسم هي هاين أنا كم أنا فهمين؟ استجي صاحب مركور استجي ده كاسم هي هاين ده تسك عادية. إديك سمامي أنا كم واحد أنا صاحب كاجي يرانتا من أي قف؟ أتي باتصل كخرين كرتو. مامي ده كاسم هي هاين ده أدي أكو هجومة. وهي سعين ده فعل لي حماتي كم وقت؟ ما حد يجي كخرين سعيشك. نباتصل كوربيت كاتين أدي كخرين سانية. واحد أنا قف فهمي كرو. ما هي هاين ده كاس؟ ما هيستك وين سانو عادي يجي غرنسا
saaxib adiga waxa taa qof aan wadankan ku soo barbaarin dhibaatooyinka ka jirtaana ma dareemi kartid war wadankan waxa ka jira qabiil iyo isfaquuq iyo waxaan loo joogin dadka wadankan ku nool waxay aaminsan yihiin in qof walba qofkii ka awood badan tahay ay gumaado inta aanan waxa ay u dhacayaan inta aan la sameeyay xiriirka gabar aan qabiilkayga ahayn waana qabo qadar waa tuma kuwaydiina adoo meelo badan ay ugu balmin kartid ee jiraan maxaa halkaan igu balmas xabiibti su'aal aad ogtahay waxba hayga weydiin balse baby looma baahan inaad cabsatid aadba waa ogtahayna aniga ku jeclahay weliba si dhab ah waan ogahay in aad jeceshahay anna aan ku jeclahay taasina marnaba shakigagama jirto muhiimaddana ma ahan keliya in la isjeclaado ee wax walba waa inay natiijo yeeshaan waa runtaada balse waxaan u baahanahay inaan samaysano nolol dhab ah labadeena balse uma baahna in aan cabsi iyo waxyaabo qaarkood aan sameyno ani adiga labadeena looma baahna inaan cabsano waxba nooma toosaayo waayo nolosheen sidaas ayay ku baabi'aysaa adi naftarkaa looma baahno in aan waxyaalaha qaarkood ku fikirto mar walbana anaan garabkaaga waxbaa ka fikiri waan ogahay baan ogahay midaas waxaan ku weydiiyey raggii hadda ku gumaadaye gabadhaas walaalaheed ayaa ahayd soo maha ha laakiin maxaan ka qaadi karayaa war wadankan waxa ka socda ma ogid mana ahan wax aad fahmi kartid wax aad ka og tahayna malahan dhibaatada dadkan aan ku qabno waxaabaad u malaysaaba in aanan nolosheena annaga aanan xaq u lahayn war markaan tallaabo qaadan waxay leeyihiin 0.5 oo loola jeedo inaan ahay qof qabyaah war maanta haddaan meel shaqo ka doonto anigoo ah qof wax bartay waxay leeyihiin waxaa tahay 0.5 wax la mid ah war mararka qaar waxaan u shallaayaa maxaad ugu dhalan weysay Mareykan iyo Yurub waayo waxa aan heli lahaa dhallinyaradaas xuquuqda ay haystaan ay ku nool yihiin mana la igumaadi lahayn mana la iyasi lahayn mana la qaadan lahayn xaqiiga saaxib adiga ma tihid 0.5 sidaas darteeda ma dareemi kartid marka dadkaas camal okay iidib taleefkaaga okay waa kanaan okay taleefka maxaad igaga jibinaysaa aad igaga turtay miga jibinaysaa taleefka taleefkan waa samsung s10 laakiin adduunyada waxaa laga isticmaalaa iphone 11 12 pro max waxyaabo noocaas iga camal isticmaal marka no aniga kan ayaan haystaa xaq ayaan u leeyahay adigu taa isaga ayaan leeyahay bravo bravo alik sida adiga aad u sheegatay taleefkan ayaa iyagana wadankaas u leeyihiin sida taleefkaas ay u leeyihiin ayaad adiguna saaxib wadankan u leedahay wadankaagaad wax walba ku tahay wadankaaga yaa lagu nacsiin wadankaaga dil lagu nacsiin waxaad dhaqanaysaa qof daciifa maxaad tirina ya ciidan miyaad wax ka sheegtay ciidan ma taqaana adiga waa ciidii aad ku duldalata saaxib waa ciidii aad socodka socodka ku dulbaratay isla ciidan isla ciidan ayaa dhiiggaaga ku daataa maalin walba ciidan ayaana lagugu casaya ayada ayaana markii dambe ugu dambeyn ciidan ayaa ku dambeynayso sidee looga dhaadhiciyey qalbigaaga ciidaada inay tahay mid xun ii sheeg dadku ilaahay ma simin ogow isku dhaqan iyo isku dabeecadna ma ahan mana jiri wax la dhahay 0.5 mar haddii dadka ay ku guulaystaan in ay kaa dhaadhiciyaan shakhsiyaddaada inaad tahay qof daciif oo liito markii dambe waxay ku gaarsiinayaan nafsadaada inaad adiga gacantaada ku jarto oo aad adiga gacantaada isku disho ogow saaxib marnama yaa lagu ciyaarina adiga damiirkaaga sidee lagaaga dhaadhiciyey sheeg inaad tahay qof qabyo ah ii sheeg sideese lagugu sheegay inaad tahay qof aan nolosha xaq u lahayn sideese lagugu sheegay inaad tahay qof aan muwaadin ahayn sidee lagugu sheegay saaxib sideed ku fahantay inaad tahay adiga qof aan waxba qabsa karin wax haddii aad barata waxaa tahay keliya qofka wadankan hogaami lahaa xaqdarada miyaad aamintay waxaa lagaa dhaadhiciyey ii sheeg inaadan waxba ahayn ya waxa lagaa dhaadhici soo maha inaad waxba qabsa kirin waxa lagaa dhaadhici inaad tahay qof daciifa kaali saaxib waxaase aamin in fadlan waa ku baryaa
كوريا عالتري ما حاكو هو عجيب وقاعد ساكي بدل أي شك وحاكو هاي استنى إن أنا أقعد أنا ربعانية بروبلم هو كويس ساكي إن إذا شكت أنا ربعانية بيرها حالة دودنة إيجا شك إيجا نعسي كان أنتم راي إن ولال بيرها حالة دودو وا أوكي وحول بنا حالة دودو وا إسكو أوكي ولال إيه أنا جو كلية ما ذا حنونا يا من تاسو كلية ينك فكرة أوكي واي ما حكى على سن ولال أنا جو حاليا بنا قبلنا قدر الله يا قدر واي وريا وريا ما حاكو قول عادي وجهك هو بتلين هاي ما حانك ها غلطان ولال وذيك حم كويل كيس اشكو ديمانتي نو بيرتي ماذا وان انتاس سيدو كوي ماكرا اسيقو عثمات خبر سيدو في بلادك رايشك قرطان كقوير من لكن فرت في ديدوك فك ها إنا دي شيء هيدي هيد خفناس إنو بدبادنا ما إيسانا هين لكن بيرتان قف إلا شاكك أرتمال هان أسيق إيا أبيز بغوان تليا وان بابين إيا أنا إيا حكومة قبر كان أنا إيا كاتورا وحان دينا إيا مالي أسيق إيا عروتي سوان بابين إيا كان أويا كان أويا أنا إيا تليا ها ها مين مقاش ولالكي قفت أرتوا دليسا قفت دينيسا أنا كوجو قدوم كان أنا إيا حكومة قفت أرتوا مضحك قويا نقول هاي أنا جو قدوم كان waxaan ku weydiinayaa haday waxaan u maleeynaa wax ii sheegayso qadra ii wax noocaas ay idiga la hadlaysay markii ii sheeg waxaad ii sheegaysaa day hadartaan ha walaal hadii aan ku sheeg waxaanan madaxaaga galeenin teeda kale gabadhaasa u jeedid anaga sharafteena ayay ku ciyaareysa waa ogtahay walaal anaga dadkan inay naga dambeeyaan magaaladan ku nool odayga xumaa wiilkiisa ayay inay shukaansatay isku daydaba ya man luulkaas xunka daciifka ayaa qadar shukaansatay sidoo ku keenay xaniyaas aniga walaashay ku shukaansado aniga aboota aan ku leeyahay gobolka ayagu og asiga abisba waan tiriya dhamaad waan baabeenaya walaashay ninka shukaansadana ciid ayo koos maray madeenaya aniga adduunkan waan dhaafinaya walaashay ninka shukaansado aniga ayaa ka abooda gobolkan aniga ayaa xukuma qof aan taynayna malahan qofkii ku soo xad gudbana kow ayaa ka siinaya inta waagi iga bariya bas igu sun dhamaan aniga xukuma gobolkan asiga abisba aniga aroos u dhigaya Hi, hosha wada maayno ayanta ishegbe. Aye, seg seg nimi wahasno wa wajuji si omaleha sasmano igarke isheg baadan ku widi haye. Ha. Amis banoon I wahtaran, I wah alu joog igarke hadi waqti alu dumi allo aduun I wa ka tagay. Aduun kan wax lagu haye mal wa ogtay waxa loo baahan ina wax qabsatid aska shaqaysatid. Ha, ana hadin. Ana hadin ku dhil lahayne maanta adoo aan ay dhal macnaha dhal hebloo meel ku dhilahayna u jeeda wax maanta aan hay male laadina waxa laga rabaa markii ina dhalinyarada qaar ku tiisan igarkii anigu ku ogtay maanta tii qasum oo baladka ay ka dhacdo maanta qofno dooday ma jiro markaa waxa rabaa aqligayn ina ka socono banaankiis xaliir maradiis geed ma qabsatay igarkii anigu aan iska tahay dadkan waxa ka saayaan waa ogtahay wax aan loo joogin iyo avoot iyo saang iyo khababac marka aanay aan kula talay igarkii maanta waxa barato u jeeda meel ak shaqaysada laada adooga amal beerliye usoo dhamaa hoosa mininkan u jeedid haddii xiliye xool nooga haray mininkan ki ku nooleen oo unuka aan ku hooyay heeni waay kan hadii farax ka bixina naftakiisu ogtay dhibaato waay marka waxa rabaa dadku qaar adi ana khanin aqliga ka socu okay okay aan khaniya ha igarkii adooga amal iska naqaade
aniga intaanan baladkan ku noolahay hal qof iga sheegto ma jirta marka waan ogahay aabo mana dhacayso waa iga hubta mayno aabo waya iga arkay waxaan ka rabaa mas'uuliyadda inaa qaadid adiga ha oo beri kamaan booskii gashid okay aabo diyaar u yahay midas lagmana yaabo fiir sexsig walaalkaa yariiskan meel ku ugu yaa waa ogtahay aabo kaas uu wareeg badan yahay waa ogaa laakiin asmeelaamka dheeraahay mayno macnaha meel dheer mas jiraa mas dhiba ku ogtahay ii sheegba may may haahe marka aad tartiibka ula soco walaalka xaaldisna ogow yacni cey meel dheer as aadin balad ku ogtahay dhiba ka jira ha lamado meel kuushiisana la la'yahay marka aani ma rabo inaad tood ii buuq ii wax ii keentay ii dacwa idin tuuga igarkee istaji lamadiina idin fiirsooya ma rabo inaan ii waayo waan ii tuuga igarkee marka waa ogtahay waxbarashada dhibka aan ka soo maray ii sii kugu soo nooga beeran u soo falay yaanban u soo qaada sid aad wax u bar lahayd hadda haddii waqtigan oo meel xun lay kaa dhigo aabo maxaan dareemi karaa yaqa igarkii waa ku tuugaya marka waa ku tuugaya is ilaaliya baladka balad maahin haa meesha agtiin dhigaysi ogaada kuwa wax darmiistayaal la joogaan haa si fiican si fiican hadalkii u dhegaysaya duqaa warrami ahaan meel aa ka soo qaadin hadalkii a yeelaya Ruhi ja'al qadeh
أني قرنتي واحد بدن أربعين أو كوشيو. هاي إيشك؟ وحربا لكن أرنت جوني إني نقاطن يا. إيوه جوني قفبي المجوجا. وانوكا لكن ميل أربعين أسكار. إيوه أكون مغلو يا قلبي جي أنا قلها وقف كلي المجوجا. هذه قلبي جواتي لكن حوجا معنا حصل يا اللي بدي نكون قاطن. نقدا يا قيش هذا نوشجنا. حوجا أنا كوج مستمه وأوجا أنا ورجع شيء. شكد خطر وكورنا سو مليني سدمان. ها وانا ساركينا وانا ساركينا ساس ما او كل شاني ادينا ساركنو هاي واي غورمي ساركينا ايشا كانو دقسو انا اوغادا يان رباي ها وانا ساركينا لك وقتي انا ني ربا جاني سد سينا سانو مركز كدي وانا ساركينا وقتي انا مشكور كي اسك بدن ياهي ان اوكي دي مال ساركينا لكن مركور وحنا تشنا صاحبكي اسيغا ويدينا اوكي فير ميل من أدينا قلبتها ها هدا يا بحنا أوكي ميل نص عنا وده مركب كوكو ضادت يا أنا أذهبين دم لين سركينا ها أساسي أنا قطبهاش مركب مسار كرنا هذا باي باي إيه باشان باي باي يجو صاحب يجو وريا كالي walaa lagu salaama adna waxa ka qaaday waxaan ku wadi kan kiira walaalka Soomaa ha wa isagii wow ma sha Allah wa winaati wariyaha hagaa socota meelana ay isku wareegay walaal meelahan ii eerligan ii xaafadaha imaan soo kumaanayeen aan hadii dib waska dhafa walaal maxaad qabtaan waxa bartaa waxaan rabaa inaan magaalada aado adiga amal aan wax barto aan professor noqdo sidoo kale aan xilwaan noqdo qabiilkayga waxaan qabto intaas ayaan rabaa kaaribal muhammad inaad ku fikirto inaad adiga wax barato laakiin wax baro dalkaaga u baro wax baro dadkaaga u baro balse ha ku fikirin inaad qabiil dirti suu barato waayo qabiil waa midka anaga heerkaana keenay adiguna waxa taa u wixii dalkan wax wanaagsan ku fikir orders ka ciyaar baashaan riyaayiru waa ku sheeyaan in meelahan ii meel la mid ah imaanin tag xaafada joogurgeega أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أيوة ضيع حنكا. وياه ما حد يرى الشجع به. ما حد يرى سامي كوسوك الأسي. أضيع ويلك الشجع ديك الأذية أو مغن. وياه إيجار كم حكرتي. سوق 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 إيدنكا. أنا قال الله الله يوضيع. أها أها. هاي. صحيح. أضيع فاتو كم يوصيد. أضيع ويلك الشجع. ور إيجار كم حكرتي. أنت أنا قال الله يو. أفكار وأنا تكو خبرتها هذيك أمر كيري يا سعنا أمس أنا كاوين سعيدين واحترن يو وريا وأنا نبتة أولي دقيني تيجي قدام بيسي واي ويل كار وأنا أركا أنا صابتو ولا شيء كشو كان زمان ويشجع هل كان أنا جاي حكومة قبل كان أنا كتليو أنا جاي أنا كعنت كوها ويل كار أنا مش كواسك بنتا وبنتا إيجار كي واحد كسب كرت بجرو وريا أنت كنت محنو سبع سنين شجع به ويل كار 25 هل كان أبودي ذاك شجع وريا أنا فرع يجي كلين فرع أنا كلين أنا كوا أنا كسينا يا هل كان كدري يا وليم هذيكو أركا يو إن ده هو شنطة أنا لا أسا يا وليم وأنا كابلن قاعد أنا وريا وقلطن طاي اذا ابن ما خبت دون كره هذا يغسي يا درنودي او ويلكاغا سو ديستي احترام هذا له او ولي بوالد ورتا وريغاك ورفتا صار لا اركي دوني لا اسي دوني اني قاعد دلايو ولي عيدنا كو اسايو هلكان نيكا حكم واني او كلي ويلكاغا تو اسبر جعل واخ بين بينا انه ميلا اسكت وريجيو اني قاعد اسبرن دونو وريا بنتا وايا كنا بلاش تشل عصو مرستي واخ ترى وريا يا كنت ما كو اكو جيت اني قاعد يا حكمه وحا سمينيس اني سمست كو اركتان واتر جيريس ان عدد يدو كوينيسان وريا واخ تو وانا دي بعدا نو دريميا كبح وحاس ويلكاغا اسو انا قبت دي يا ورتا واكا waad ooyey sa waad ooyey marka madan ila koonaysa ee nidaa geeswiilkeega horta waxa maqli adoo yar in wadan shisheeye lagu wade oo xaq wax aad ku soo bareeyse igaarkeega laakiin ana waxa aqoon u lahay adee aabaha adooga wuxuu ahaa gudoomiyaha gobolkan wuxuuna ahaa nin aad u wanaagsan adooga soo dhinti meeshan hoog ii balanbal maahine wax kale oo ka dhaca ma jirto dadka in la gumaado igaarkay wiilkan saaxiibka hadertan agta taagan beertan ayka iskale hadana saasay tahay awood ma ulaho beertood inay imaadaan had saakaydan walaalkiisa beertan imaade hadana saasay tahay waa lagu dili rabe wadankii aba xaaladiisa san iska noqday qof walba qofka uu ka awood badan yahay oo ku tagrifa looya marka wax la sameeyo malahan dadka masaakiinta waa lagu tumo hooya igaarkay wali qabiil qabiila loo kala baxay meeshan
meeshan wax yeelo ma lahan wax walba samee wax walba gabar hadertan aa u yar xataa ma la toona karo qabiil iyo 4.5 iyo saasa loo kala baxbaxay nin walba dadkiisa ma ahayna inuu qof kale oo wax u qabta marabo anaga masaakiin aanan beerheen waa ka shaqaysan hadana saasay tahay awood ma u lihiin xoolaheen inaan ku ganacsano cunug shala hoostaada lagu dhalay aa waxaaga inoo qaati isku dayaayo mana ka hadli kartido qoryo wataa afku ka geliyaa wax aad sheegi kartidna ma balahanbo waalidkii cisha lahayn waa bukuraacsan yihiin bu waxay ku leeyihiin kan laangaab waaye walow hadeertan dowladda ee dadaashi ee dad hadeertan xaqooda ee siise weli dada xaqood maqanyaa sababtoo ah wiil meesha qabiil ayaala adeer iska tag adiga or iska bax ilaa hadda waxaan la yaabanaa dadkan iyo dalkan sida ay iskugu dul nool yihiin runtii waxyaabaha aan maqlayo iyo waxyaabaha aan ka soo ogaanayba waa wax runtii damiirkayga u diidan yahay waxaan ku fikirayay markaan halkan imaada kadib inaan sameynayo mustaqbal aad iyo aad u fog laakiin waxaan la yaabanahay ilaa hadda maxaad wax isaga qaban weysan ii sheega dadkan maxaad wax uga qaban laadihiin maxaad u dacweyn laadihiin maxaad uga doodi laadihiin war ugu yaraan maxaad u mudaharaadi laadihiin ii sheeg oo xaqiin aad u dhacsa laadihiin ood uga hadli laadihiin weeye maxaan samaynaa maxaan iska qaadi karnaa qoryaha ayaa haystaan waxbana kama qaadi karno war annaga iska dhaafe kuwii iyagoo kale qoryaha haystay ayaa wax ka qaadi waayey maxaan samaynaa shit no saaxiib annaga waxa aan la mid nahay dad weli gumaysiga ku jira oo aan xorriyad qaadan haa dadkaas ayaan la mid nahay Joji gariga Isii pistol dee tan macladan madaf ay wax walba waa deganaan walaal deganaan wax ka fiican ah walaal aniga xalayaan madax aan ka jibiye aniga qancinaa u kaadi tartiib adiga halo may maqlaysaa waran cunugii xunka ahaa gabadhii walaasheedii halkan la fadhiyaa weliba wala sheekaysanayaa daradan u soo cagay jugleey ilaa haddana uu ka harilayaa waxaan rabaa maanta in loo yimaado kow laga siiyey haddeertaan weliba aanala lagu sii daynin adigu u kaadi wax walba anigaxanaadayuuna kaa tanbadin wax walba anaa samaynaayo soo caga dar walaa digan sugay aniga waan daalay waan ogaa midaas igaraal noqo maxay tahay wajigaaga sida uu bedelan yahayna ah aniga hadii aan nahay dhalinyaro waxaan ku fikirnaa hadaf aad iyo aad u dheer runtii qaarkeen waxbay soo bartaan kuwan waddanka iyagoo jooga ayay waxay jecel yihiin xuquuqdooda helaan dalkeena anagu ku fikirayno ka gudub arrintaas waxaan ku weydiiyey oo arabi inaan kuu sheegay yacni arrin badan tidi kale waxaan rabay inaan aniga macnaha oo safar iyo waxyaaba noocaas dhibaato ma lahan aniga waan u bartay xanuunkaas inaan ku noolaado waan ka xumahay runtii maya dhib ma laha hadda wada qanciso maahan waa mahadsan tahay waa mahadsan tahay
waa maxay ninka noloshu ku keenteen waan dili la maana walaalka noloshii u keenin daa no problem ninka hadda ma dilo walaal ninkan aniga dalbaday in nolol leegu keeno waxaan doonayaa in aan halkan ku dilo awoodeenana uu ogaado ukaadi ninkan dumshidiisa waxba igu ma qaadanaysa aniga hadaan doono hadda ayaan dili karaa waxaan doonana waan ka sameysan karaa ya mami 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 ninkaana maxuu haayishak ma aqaan balsiinu saaxiibkiisa ayaan u maleeyna dhigaysa mudane ninkan waxa dhal gudoomiye hore ee gobolka waxbarashada dibadda ku maqnaay oh dib ma laha ninka waa nin adeerkay waan isfahmi doonna marka la isoo qaado ninkaana meeshan raban geysanaya لكن والله رجعنا يا شغل ضغط صناعي لكن والله صباح kale kale inaalad yahay kale anaga sharafteena inaan ku dumo tuma isku dayda adiga ii sheeg kale ii sheeg maxaa ku daba dhigay wiilkaas wiilkaas waad ogtahay inuu yahay bolti faajuhan sababti wax kuugu dartay ii sheeg bal waad ogtahay ciddaasi anaga inaanan soo gelin ii sheeg maanta kow ayaan kaa siinaya maanta kuma diinayo waa maalinta kuugu dambaysa dunida kow ayaan kaa siinaya ii sheeg aan ku dhahay sababti maanaga takal iskifaye laa ii sheeg adiga ii sheeg sababta ku daba dhigtay ninkaas anaga miya isku dayay inaan sharafteena ku tumato kaalay sharafteena kama fikiraysid miya ii sheeg ii sheeg adigan kula hadlaya waxbaha ii oynin aniga ii sheeg sababta ku daba dhigtay ninkaas ii sheeg ayaan ku dhahay ii sheeg waan anta ciil sare maxaa u dilay gabadha war maxay ka samaysay markaa dilay xayawaan maata walaashay maasa soo dilay aamus baa aamus aamus bas بس يا قاي ولا انت كبد الكومات كيس كنوا انا قبد بلسان هودا يا انا قبصتين نلاش ايا نو ديده ما حد بعسدين ذيك ما انا قربتين قبل ايا انا حرن ما يا وبحنا هي اموس يا قاي ما حد هدا كويس تا قبد انا كدريسا ايشك ما هي كا قبصتي ما هي كا هلا ايشك ولا ما ما حد ما كرتا ميدي ليسا ادلنا kowe gisi maxay gabadha nin ayaa jeclaatay ninkay jeclaatay ma idu diidaysa adiga maxaa tabacsan tahay oo kale aha uma ogeli waayo waa 25 maxay dhahday 25 ah ya ukaadi wax yar soo socod meesha soo istaagaan ku dhahay intay maaw tan waa adiga xaaskaaga 6 sano ayaad qabtaa waa 6 sano soo ma ogidna 4 caruur ayay ku dhashay haddana ayadu waa 25 soo ma ogidna anaga 25 ma guursan karno laakiin saadiga waad guursan kartaa soomaahan waliba ilmo ayay ku dhalaysaa waa ilmahaaga hooyadood waadna liidaysaa waxaad ka dhigaysaa qof daciif ah waana ilmahaaga hooyadood adiga ayaa ilmo ku dhashay ma xishoonaysid miyaa maxaa kaa qaldan walaal ilmahaaga hooyadood dadka ay ka dhalatay ma noqon karaan kuwa daciif ah gabdhiina xarooda idinka adiga halkaan soo fariiso nakeen dumaashi saabax adigana baa ilmihiisa abdigood ayaa wax walaal dhowcilahan aakhir gacanteed ayay ku dhimanayaan adiga uu kululiyahay isqabooji horta fariiso madax ayay xanuujiyay gabadhan waxay sameynaysaa ma jeedayso waxaan horta waa gabdho gabdhana waxay u baahan mar walba deganaan in wax loo sheego haddii fahmi waayaan ayaa gacanta wax lagu fahansiiya laakiin mar walba dad khayliya buug wax ku fahansiiso walaal marka kabacdi gabdhahan way soo dhigteen heer waxay gaarayaan anaga sharafteena ay dhulka ku jiidan waa u jeedaa walaal khadradii weyneed waxa ay sameynayso arwaah inaan kana aad sheegaysaan kii yaraayo saakaad beerta ka ciriisay ayuu la dhashay oo wiilkana beerta kan kalena gabdhaha ana taladiisa aqaan iska daa adiga anaa ka shaqaysanaya
daweynka waa muhiim ina soo gado ninkana dhaawac xun ayaa soo gaaray mid kale ogow saaxiibkaada hore ayaa ula taliyay walaalkiisa ka yarna waa ula taliyay dadkan waxaa u kheyroon inay faraaska la baxaan waayo waxaa ka jirta magaaladan dhibaato aad iyo aad u fara badan marka waxaa roon dhibaatadaas inay faraha kala baxaan marna haddii dumar ay arrinta soo galaan saaxiibkaadan dhibaato ayaa soo gaari karto maasanta dr baasi دكتور باسي دكتور باسي او مام انتو كجرا صباح باسي صباح صباح انتو كجرا الله محاكو كودع بسم الله يا سان أقول يا حبيبي محاكو كودع بسم الله إن داك الفور محاكو كوداري و فور بلي يا سان أقول يا محاكو كودع والله بالله يا أبوي محاكو كودع حسن حبيبي ويلكيرا ما من لشتايا للا يا هاي إلى هدوى الرادنويا ما ما يا إيسا شاكو حيدا حسن وشاكا هاتوا والله يا ويلك دبنا kaadiya isi safta dig
أشهد أن محمد صوتك يا صوت الجنة صعب صعب يا صعب فليسو أما الدلاني وكان كورا مضنا هدي قبل حقيقي هيك يا الكاس صعب صعب يا هيوني صعب إيبانا إيغان إيغو فالكو وين عدادافو والله كان كو عيان كسينة I'm going to go to the house. ninka waxaa soo wadnay madan embosejada dafid maroro gabadh soo nikaasiigay u dhaw kaasaday ah haduu nikaasada hadirtan ayuu furaya walaashay hadda ha hadduu furaya fur walaashay ma malagayow haaskii ina furo cunugan wax uu ku qaba kara mala walaashi ma furay mise ma furay walaashi furso ma diidin kanan dileena ama waa furay furayaan ku dhawriya ee way ku dhalmas kanayaan dilaa ma hadil walaashi soma aniga ku furay diyaar waay waa furay ma hina ma furay mas madax ayaan ka jibiyaa wacliyo okay uu ku furay saaxib laakiin asameen midas ninkan waa saaxibkay waxba idinkama galabsan qofka gabadhiina guursada waa aniga walaal sidee wax ku gaareen maxaa kugu dhacay ishaq warkan anaan dilay kanaa ka cabsan walaal fiir aniga waxba kuma gaarayaan anaa garabkaaga taagan walaal war waxa aad nin diiggeega ama sana walaalkay ah adigoo nin laan dheera maxaad igu laqmaysaa ii sheeg igaamus may laan dheer war maxaad ku haysataa dadkan ii sheeg maxaad
سوف قوقع سواد كويسة تعالى سومني ضد مسلمين ما حتى سواد تكدي ديسو شري قبل ودينا إيشك قبيل يصفقوق واسدا أنا وكلتي أنت رجع يا ماشي أنا وكلكوا بابا إيش إيشك أنت قبيل كفكير يسأنا وكليه ما تجت عد كلي ده مساكين تانا هذي قوم بفقوق عايو أنا قوم دوم وذا سمنا وحنا ضد مسلمين وحنا نقبل أن دخل كاني دين تانا نكان مسكا وطن كلك سجل وحنا قد حيو لكن دين دل إيه تدني ما يتم حد كويس تان مركي إيشك حديبا إن الله سمي سنايا إن لز دلوا كليم يتحلو أركتان ور أنت أنا قال كان جورك وقلا قف كان وقف إذا كان ولا الكينا والله هل نباتي يا جرت هل نباتو أنا قوارن هل كاس نباتي أن قبلنا تاسن وحتى إيمانك يا ولي نغير إيمانك إيمانك أن فهمي لنا محن محن فائدني متسطة سنة محن فائدني خبيل سويلهم بان نوغد انت ويلك نوغد شيء إلا يحد من إيشي كتانو أنا أكو فائدني إيشي إلا يحد دوني دون بكارني محن سو كردين أنا ومان سومالي حتانا قبيل ونو سو كردين إيشي وردان يرى أنا أديك أيام مسؤولك ماشي أدو حبرشي جامعة دو قدر لين واحد برسا أوكلي إني قبيل كون أخمان قف والبنا أي فقوقان حتى هدو يقف موادنا ولا الكودا محد فائد بالفير ولاشا وولاشا أديك كل دلتي والد كي دكسوك أديك أيام سوبر باري محيكا فائد نلاش يدي قدام بس هذا نسلا هذا فرحة هذا يتكتل إلى هذا. أديكوا كف كيرا قف كي يكون كنت قفوا يا. اسمه جورسون وكله يعني. آوي كان خبو. سأديكوا أحمد جالين نادشيت. ها أحمد ديرش دل دل لا. دل عفايدي ده. كان يا خبو. ورجع ولا أديك. هفوز ظالم. ولا الاستاق وحير. إنا كل الله يندونيا. ورا waxaa loo yiri aqliga adiga ama walaalka ayuu ku jiraa waxaan aaminsanaa aniga iyo maanta waxaan aaminay farqi weyn ayaa u dhaxeeyo xanuun ayaan dareemayaa maanta wili xanuun walaaltinimo iyo mid wadaninimo intaba waan dareemayaa maanta adigaan i galiye adiga maanta aad ku maasantaa maadaama aniga qalbigeyga si nadiif ah adiga ga tagayso hal mar kaliya wala hadalkayga dhageyso waxaan rabaa inaan ka shaqeeyo maanta wixii ka dambeeyay wanaaga qabiil iyo qurunna aan banaanka isaga tuuro waadna maasantahay